wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ka daahfurtay shirka kobcinta khayraadka dalka. Wariyeena Aadan Maxamed Salaad ayaa soo jeedinaya warbixintan. Shirka wadatashiga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada ganacsiga, kalluumeysiga iyo khayraadka dalka iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha ee dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray kobcinta wasaaradda kalluumeysiga ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidii looga faa'iideysan lahaa khayraadka dalka uu leeyahay. Sidoo kale waxaa shirka lagu lafaguray sidii loo tayeen lahaa kalluumeysada xeebaha gobolka Jubbada Hoose iyo sidii markaasi loo siin lahaa qalab ay markaa ku kalluumeystaan. Shirka markii uu soo gabagabay waxaa saxaafad lala hadlay wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wadatashigaas wuxuu ahaa qaabkeed aan u horumarin karna kalluumeysada, waxaan u qaban karnaa maxaa caqabada hor yaalla. Taasaan ka wada hadalnay, waanu isku afgaranay qaabkii kalluumeysadaan wax u qaban laheen inta tabarta inoo geyso iyo caqabadaha qaabka waxaan u qaban laheen waxay hortaagan hadda. Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyay wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka dalka Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Socdaalkayga halkan aan ku soo gaarnay Jubbaland waxa weeyaan si aan ugala tashanno sidii loo horumarin lahaa ama loo dhisi lahaa khayraadka badda aan leenahay oo kana faa'iideysan lahay sida kalluumeysiga iyo arrimihii kaloo la xiriira oo ka mid ah dekedaha iyo maraakiibta iyo sidii ganacsi loo sameyn lahaa oo dadka Soomaaliyeed loogu taageeri lahaa sidii ay markaa kalluunka Ilaahay nagu manaystay ee badweynteena ku jirta uga faa'iideysan lahaayeen, sidii suuq loogu raadin lahaa kalluunkaas oo ama waddanka gudihiisa ama wadamada dariska ama dunida oo caalamka. Marka ujeedadii aan halkan u nimid waxay ahayd sidii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Cali Xasan Cali Khayre ay noo sheegeen in muhiim tahay dowladda federaalku inay aad ula shaqeyso dowladaha regionada ama gobolada. Marka socdaalkaygu kaas u ahaa. Shirka markii uu soo gabagabay kadib ayaa waxa uu fuudan u hoggaaminayay wasiirka kalluumeysiga ee dowladda federaalka waxa ay u dhaqaaqeen duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan halka dalxiiska ku wanaagsan ee Goobeyn ee wabiga iyo badda isaga daraan. Halkaasna waxaa saxaafadda kula hadlay Fariid Jaamac oo ah wasiirka ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo fariin u diray bulshooyinka Soomaaliyeed. Halkan waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed, qorbojoogta, ganacsatada iyo dhammaan ciddii wax garada in ay ka faa'iideystaan resourceka Soomaaliya oo dhan yaalla, gaar ahaan Jubbaland. Waxaan u malaynayaa saaka ilaa hadda waxaan cunaynay waa qare, waa madhaaf, waa shamaam, waa muus. Ilaa hadda ma iftiduma aysan qadayn, waxay ku qadeeyeen nimcada waddanka taalla. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay dhammaantiin arrinta isgaarsiiya maalgashiga Jubbaland ee xagga kalluumeysiga iyo beeraha iyo maxaan ku yidhaahdaa xoolaha iyo dibudhuska dekedaha intaba available baanu nahay, waa soo dhoweyneynaa. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyo Televishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.